ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble oo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka xildhibaanada labada gole ee gobollada waqooyi ayaa sheegay in xubnaha guddiga laga doonayo in ay ka madax bannaanaadaan siyaasadda iyo aragtida dhinacyada ayna si siman ugu adeegaan dhammaan muwaadiniinta u tartamaya kuraasta doorashooyinkooda ay hagayaan ra'iisul wasaare rooble ayaa sheegay in laga noqday doorashadii ay dhowaan dhinacyada guddigu ay ku doorteen labada hoggaan isla markaana uu xafiiska ra'iisul wasaaruhu soo gudbin doono xilliga iyo goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka guddiyada injineer rooble ayaa tilmaamay in mas-uuliyadda koowaad ee hufnaanta iyo sidoo kale la xisaabtanka guddiyada doorashooyinka ay isaga saaran tahay isla markaana xubnaha guddigu ay ka fogaadaan wax walba oo baalmarsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey sida uu qabo anshaxa hufnaanta doorashada xubnaha guddiyada waxaa ka reeban in ay taageeraan sida aan dhowr jeer ku soo celiyey oo ay taageero gaar ah u muujiyaan si dadban iyo si toos ah musharaxiinta doorashada ka fogaada wixii saameyn siyaasadeed ah ma sheegan kartaan garab siyaasadeed aan nahay garab A garab B garab C waa inaad ka fogaataan waa inaad dhexdhexaad ahaataan haddii kale ma tihidiin guddi doorasho oo xor ah waxa aan maanta idin wargelinayaa in la baabi'iyey doorashada hoggaanka guddiga doorashada gobollada waqooyi ee horay garab A iyo garab B middoon raba ahaada ay isku doortaan wax la jiraa ma jiraan doorashadaas waxba kama jiraan saa darteed waqtiga iyo goobta doorashada waxaa idin soo wargelin doona xafiiskayga iyo guddoomiyaha guddiga doorashada fiit waqtiga ku habboon oo laysku afgarto soo mar cad maaha waa mahadsantihin mas-uuliyad ayaa idin saaran kan hadda xildhibaanka ah ama senatorka ah iyo midka soo damcayo hadda kadib soo tartamaya labadaba inaa usii naataan aa la rabaa macnaheeda waxaa weeye inaadan midna hadda dhihin garabkaasaan ahay iyo garabkaas sidaan saaka idaacadda ka dhagaysanaya soo maahan in la maqlo waa mamnuuc maadaama aad dekreetadeed kusoo baxdeen si sharci ahna aan idiin aqoonsaday inaad tihiin guddiga siid ee somaliland waxaan idin xasuusinayaa horena idinkugu sheegay inaad ku dhisan tihiin xeer ra'iisul wasaare sidaa awgeed waxaa idinla xisaabtami kara waa ra'iisul wasaaraha iyo madasha wada tashiga qaranka oo ah dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir oo ka mas-uul ah geedi socodka doorashada dadban ee dalka ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa horay kulamo lagu xalinayo khilaafaadka ka dhashay hoggaanka guddiyada doorashooyinka gobollada waqooyi ee somalilan ula yeeshay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdi xaashi cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guuleed qatar cumar guuxurbaahinta city